السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جو أحد دكتور أسد أحمد داهر وحربا مانتنا إذن كسر دبيو هذا العن ربينا أن مانتا بلشدة سومالية وجيديو أو كساب سنهار انت مسكح. بسم الله الرحمن الرحيم ودكتور أسد أو مركل الربي إن شاء الله إن مانتا أو لكتر أو ير عن كهذا النوع إن أوتيزم كا أوتيزم كا مرر بدن أيانا كادت إيويديو وأنا topic أدي أد مهم وقع community جينا سو مالدة سأدرت هذا أو information نقلنا بدنا دتك كأمين سيهن إن شاء الله مركز كوادر وحرب إلى كهذا وحواي مجا autism أيام نوع عصب لكن حنون ك وح ونوع عصب هي معها وحلاقي وواجه رسو مالي إن أو قفك أو autistic إن وحيابك اللي معركتي كرك إن لقى صار هنجرتي oo hadirtan magac ayaa loo hayaa sida kala waxa hadda ka dhigaayo in dadku uu ku badan yahay waxa waaye waxyaabo screening ayaa jira oo qofka lagu ogaan karo markuu dhasho isbitaalka cunuga la geeyo dhaqtarkiisa la socdo ayaa soo ogaan karo sida darteed markaa waxa way tahay inuu dadkii ku badan yahay marka aan rabo marka inaan gudagalo in autism ka magac naftirkiisa ayaa ma aragtay dhibaato ka jirta maxay yeleey magacii haddii cusub yahay dadka waxay u maleeyaan xanuun cusub hadda bilowday inuu yahay mara qaarkood ayaa jirta dad aan la kulmay oo ii dhaha xanuun cusub Amerika lagu arkay waaye ma qabi jirin anaga autism ka ma qabi jirin heart attack ma qabi jirin and stroke ma qabi jirin ee waxaanu dhan Amerika ugu imaana balaayada mara qaarkood dadka marka waan run waa dhici kartaa maxay yeelay dadkii iyo kansarrada dadka saas ay korka ka saaraan waa dhici kartaa mara qaarkooda dietkii oo cuntada faadka jirta inuu dadka kansarrada caloosha colorectal cancer ku rido waa dhici kartaa stresskii life-ka ayaa la bursanayaa oo sababi karta mara qaarkooda in maaragtay qofkii uu heart disease iyo waxa uu ku dhaco laakiin marka qofka weydiiyaan dhaho ka waran Soomaaliya dadka maxaa loo maaragtay lagu low dementia dad qaarkood waxay dhahayaan in waqtigiisa dhamaaday ama waa lagu soo booday waa lagu soo booday ya ku soo booday dad ma iskuugu tagay may malkamooda ku soo booday hay malkamooda markuu ku soo booday maxaa qofka oo markaas intii uga soo booday waa wadna xanuunkii iyo strokegii oo laakiin waagaas magac loo haynin sida darteed hadda markuu qofka maqlo wax cusub magac cusub wuxuu u maleeyaa inay tahay xanuun hadda cusub bilowday marka hadii aad fiiriso xitaa ereyga ma aragtay waa mara qarkooda noocyo badan ayaa maqleysa ereyga autism ka waxaan xasuustaa hadda ka hor maamay igu dhahday in wiil ayay leedahay wiilkeeda oo artistic ah marka aniga inaan saxayaa isku dayay aan weydiyo wiilka ma autistic ah ma yidhaahdaa waa artistic way marka saa weydiyo waxaan dhahay wiilka muxuu sameeyaa miyuu haysaa hadda kaas ma haysaayo marka saa dhahay okay muxuu sameeyaa marka in ma aragtay ma gabyaa ma waxyaabo sawira kaas ma waxaa sameeynaa marka weydiyo marka waxaan dhahay sidoo artistic ku noqda marka arada dhaqtarkiisa ayuu dhahay so marka magaca hata autistic ama autism ka oo yar dadka marka ku cusub yahay si maaragtay qalad ayay u fahmaan ama u sheegaan sida darteed marka the word autism hadii hata la kala qeexo waa autos oo greek oo maxalaha origin ah waa self waa qofkii oo naftiisi ku dhaxdhuma hadaa fiiriso qofka markuu autistic u yahay autism ka is a condition where you get lost in yourself waa qofkii oo naftiisii gudaheeda ku dhaxdhuma maxaa marka ku aragtaa qofka markuu autism ka qabo waa horta spectrum waaye dad waxa arkaysa autism kooda oo high functioning ah oo wax walba sameysan kara laakiin aad ka dareemaysa odd behavior dabeecad sida caadiga ah ka duwan iyo waxa arkaysa qof oo severe ah on the spectrum oo noloshiisi meel walba u baahan in lagu caawiyo bal laakiin waxyaabaha marka la fiiriyo waxyaabaha ugu badan lagu arko qofka autistic ah waa communication problem both verbal iyo non-verbal oo qofkii wuxuu dareemayo uusan ka hadli karin ama sheegan karin ayaa number one ah midda kale lagu arko waxa waaye social interaction oo qofka ma aragtay markuu rabo haduu dad dhexgalo kale sida dadkaas loola macaamilo ayaa qofka aad iyo aad ugu adkaanayso so qofkii oo hadli karin
qofkii oo maaragtay dadka la macaamili karin iyo qofkii ayaa laga yaabaa inuu sameeyo repetitive behavior oo ah waxyaabo uu ku celcelinayo dadaa laga yaabaa hal maxaa lahaa cartoon inuu daawado all day ama qof ayaa laga yaabaa maanta o dhan inuu gascado isdul saaro mar walba daadiyo haddana isdul saaro oo qofka caadiga hadduu fiiriyo u dhaho maxaa qofkan intaa ugu celinayaa laakiin qofka autistic ah dabeecadahaas oo repetitive behavior ayaa maaragtay lagu arki karaa sidaa darteeda autismka marka hal nooc kaliya ma jiro waxaa laga yaabaa qof high function inaa arkaysaa oo noloshiisa waxyaabo yar u baahan in lagu caawiyo waxaa arkaysaa qof noloshiisii aada iyo aada u adag tahay oo u baahan maanta o dhan in qofkii maaragtay caawinaad dheeraad ah la siiyo sidaa darteeda autismka waa qofkii oo naftiisii ku dhex dhumo maxaa yeele qofka relationship fiican inuu dadka la xiriirin ayaa dhici karto uu hadli karin oo maaragtay haddii oo maaragtay dad u dhexgalana oo dadkii u arkaana dabeecadiisii inay sida caadiga ka duwan tahay marka su-aasha ayaa waxay noqonaysaa maxaa sababa autismka waxa dirtaan oo la dhahayo one single point ama maaragtay one single cause ayaa jiro ama wax hal u ah oo sababa ayaa jirto ma jirto badanaa maxaa lahaa unknown waaye laakiin waxyaaba ayaa jirta oo qofka maaragtay la fiiriyo haddii oo maaragtay autismka oo la dhaho waxyaabahan ayaa sababi kara maxaa ka mid ah marka waxay noqon kartaa qofka hadduu family member uu qabo oo autism qabay waxaa laga yaabaa chaniskiisii inay higher tahay taasi oo sheegaysa marka inuu generic u jiro generic mutation a dhici karo oo ah jiinkii ayaa meel iska bedeli kara waxaa dhici karta metabolic imbalance waxaanu dhanne waxay dhacaan babyga ama feriska markuu caloosha uu ku jiro uu sameysmaayo waxaa noqon kartaa maternal viral infection oo hooyada iyada naftirkeeda markii uurka lahayd oo xanuunkii maaragtay xanuun ku dhaco virus waxay noqon kartaa cunugii oo isagoo maaragtay zaa-id u yar oo dhicis ah ama maaragtay meeshii oo miisaankiisa laga rabay aada uga yar inay maaragtay sababto marka wax la dhihi karo hal wax waxay noqon kartaa sometimes la dhahaa heavy metals oo waxyaabaha environmentiga oo sababi kara laakiin hal wax oo la dhihi karo halkaas kaliya ayaa sabab u ah ilaa iyo haddeertan ma jirto marka haddiinan aan ka siinin waxaa sababa oo waxyaaba ma jirtaa marka tallaabo aan qaadi karno oo qofkii maaragtay oo chaniskiisii la yareyn karo waa dhici kartaa waxyaabaha ka mid ah oo maaragtay haddeertan research ama baaritaano cilmi tustay waxaa ka mid ah qofka haddii marka maamada ay uurka leedahay stresskeeda aada loo yareeyo maternal oo feral stress markuu jiro waxay sameyn kartaa stress hormoneka stress hormonekaasoo qofka maamada markii kacsan yahay stresska levelkeeda oo u gudbi karo babyga maskaxdiisii oo developmentigii wax ka bedeli kara waxay noqon kartaayo kale waxaa la dhahaa marka maamada uurka leedahay dietkeeda ama cuntadeeda oo cuntada oo baruurta zaa-idka u ah foods that are heavy in fats wuu sababi karaa waxaa kaloo maaragta la dhahaa qofka maaragtay maamada markay uurka leedahay inay prenatal vitaminska ama folic acidka ee qaadato waxaasoo dhan oo caawin kara qofkii inuu maaragtay babygiisii insha allah oo caafimaad qabo oo xanuunadan chaniska yareyn karo iyadoo sals la dhahayo wax la dhahayo boqolkiiba boqol chaniska wuu yareyn karaa ama zero ka dhigi karaa ma jirto sidaa darteeda marka waa muhiim qofka sida tallaabooyinkaas aan sheegay inuu sameeyo cuntadii maamada markay uurka leedahay stresska laga yareeyo ama ay qaadato daawooyinkeedii oo uu yahay maxaa lahaa prenatal vitamins oo folic acidka ugu horeeyo marka saa hadda idii sheegay xanuunka autismka waa maskaxdii oo sida laga rabay u kubcin neurodevelopmental waaye xanuunka taasoo dhacda markuu feriska caloosha ku jiro oo hooyadii uurka ay leedahay waxyaabaha aan sheegayna aan dhahay generic ayay noqon kartaa qofku waa la iska dhexli karaa waxaa sababi karo waxyaaba qaarkooda oo annaga modifiable ah aada adiga chaniskaaga yareyn karto sida dietkii stresskii la yareeyo fitaminadii la qaato marka markuu soo baxo babyga
calaamadaha lagu garan karo inuu autismka chance-kiisa uu sarreeyo iyo in kale maxaa ka mid ah. Marka taas waa dhaqaatiirta marka ilmaha loo geeyo, su'aalo ay dadka familiya badan weydiiyaano oo dad qaarkooda attention lagu bixinin oo la dhaho haa ama maya la saxiixo oo la gudbiyo. Waana muhiim maxaa yeelay waalidka ugu horeeya qofka oo wiilka ama cunugta ama baby-ga kiisa si fiican u garanayo. Sidaa darteed marka calaamadaha lagu garan karo maxaa ka mid ah, ugu horeeya waxaa ka mid ah baby-ga oo eye contact, oo indhaha marka laga fiiriyo baby-yaasha waa arti indhaha daa ka fiiriso attention-kooda indhaha ayay fiirinayaan. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa baby-ga oo attention fiican indhaha sameynaynin. Waxay noqon kartaa oo kale milestone-ada waxyaabaha laga rajaynayo cunug inuu gaaro markuu kubcayo inuusan gaarin, taasi oo mostly-na u badan tahay maxallaha communication-kii. Waxaa laga yaabaa babbling ama codadka uu sameynayo baby-ga inuu sameynin. Waxaa laga yaabaa cunuga markuu 9 bilood jiro haddii magaciisa loogu yeero inuusan soo jeysanin. Waxaa laga yaabaa haddii isagoo jiro 1 sano iyo bar oo kale la tusayo wax in farta loogu tilmaamo meeshii wixii la tilmaamay uu fiirin lahaa, waxaa laga yaabaa farta inuu fiiriyo. Waxaa laga yaabaa baby-gii maaragtay oo dad inuu la ciyaaro markuu 3 sano oo kale gaaro, ama imaginary play uu sameynaynin keligiisii uu rabo inuu wax sameeyo. Waxaa dhici karta inuu baby-gii hadalkiisii aad iyo aad u hooseeyo. Marka hal wax la dhihi karo waxaan hadduu maaragtay uu gaarin chance-kiisii maaragtay zaa-id ayuu u sarreeyaa ma jirto, taasina adiga iyo dhakhtarkaaga waa inaad ka tashatiin oo baby-ga markaa geyso insha allah oo lagu weydiiyo su-aalahan aad iyo aad attention ugu bixiso aana uga jawaabto, maxaa yeelay wixii haddaa qariso adigu ku yaalaa. Soomaali badan ayaa jirto, maamooyin iyo waalidiin ayaa jiro oo marka su-aasha isla weydiiyey aad iyo aad u dhibsadaan oo u maleeyaan in balaayo sheeg ama wax xunaalna lagu sheegi doonaa oo waxyaabahaas qariya. Haddow cunugii marka uu heli lahaa caawinaad hore ayaa dhici karta in cunugii la ogaado mar dambe in